kulan wanaagsan daawadayaal dhammaan tiimba ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid muqdisho oo xaaladdu degan tahay rabshadihii shalay kadib, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda waqtigu ka dhammaaday iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Qalalaasihii muqdisho shalay ka dhacay oo sii adkeeyey rajada laga qabo heshiis laga gaaro muranka doorashada. Maxkamadda ku taalla magaalada Moscow diiday racfaan uu hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny ka qaatay xukun ay maxkamadii ku riday horaantii bishan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho, ayaa maanta deganayd kadib markii israsaasayn ee magaalada ka dhacday shalayto iyo habeen hore. Isu socodkii magaalada ayaa maanta mar kale dib u soo noqday, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa walwal ka muujiyey qalalaasihii shalay ka dhacay magaalada, iyagoo hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka baaqsadaan rabshadaha, sidoo kalena heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Xogeyaha guud ee qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa qoraal ku sheegay inuu ugu baaqayo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay si degdega u yeeshaan shir xal loogu helo muranka arrimaha doorashada. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in xogeyaha guud uu sidoo kale ku baaqay in la qadariyo xuquuqda ku saabsan qabashada isu soo bax nabadeed iyo xorriyadda hadalka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo shalay uu saameeyey qalalaasihii ka dhacay agagaarka kilomitir afar ayaa la sheegayaa in duulimaadyada qaarkood ay maanta dib u bilowdeen, laakiin shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Turkish Airlines ayaa iyagu baajiyey duulimaadyadii Muqdisho shalay iyo maantaba. Saraakiisha wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegaya in shirkadahaasi ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadii Muqdisho maalinta barita. Dhinaca kale, golaha musharixiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhankaha dowladda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasho, qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofki doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xor u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hannaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argaagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay ka amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan ku celinno banaanbaxeennu waa banaanbax nabadeed. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna, dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan ogoleyn doorasho, ee aan ogoleyn banaanbax sida doorasho loola geli karo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradaha amniga iyo warfaafinta, ayaan iyagu wax hadal ah ka soo saarin maanta walaaca beesha caalamka iyo weliba qoraalka musharixiinta. Iskahorimaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho habeen hore iyo maalintii shalay ayaa sii adkaynaya rajada laga qabo in heshiis laga gaaro wadahadallada doorashada Soomaaliya. Shir la filayay magaalada Muqdisho inuu ku dhex maro dowladda dhexe iyo maamulada ayaan furmin, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood ay sheegayaan in jawiga ka jira magaalada Muqdisho haatan aanu ahayn mid lagu wada hadli karo. Wariyaha V oo magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan arrintaasi ku eegaya. Iska horimaadyadii hubaysnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxay cakadmeen siyaasadeed ay sii geliyeen wadahadalladii doorashada Soomaaliya. Arrintan marka waxay sii riixaysaa ama mataqaan dib usii dhigaysaa
أما إسياد كينيسا ودن إن وقنا على دورشو وحنا سيكل فوينيسا أركتدي أما متقعنا سياسينتي مركورة بسكوهي عرنا دورش هذا يودنك إن دورشو أي كذا هذا مركا بدأ أقوين وحن ليكرا وإن تعمدس doodaha ku hareereysan wada hadalada hadda waxa safka hore kaga jirta arinta amniga sida uu qabo mid kamid ah siyaasiinta ku nool Muqdisho magaalada amniga iyo amni xumada ka taagan darteed ba sababaysa inaan la iman karin marka wada hadalku always waa furan yahay waa la wada hadlayaa in la wada hadla fiican in wada hadalku socon waa joogsada maaha wada hadalku inuu joogsado maaha waxaan rajaynaynaa anagu hadaan nahay shacabka magaalada ku nool waxaan rajaynaynaa oo inay maxaynaa hay'adaha ka shaqeeya bulshada arimaha bulshada ka shaqeeya inay doorkooda qaataan sida maxaa la civil society-ga ururada haweenka ururada dhalinyarada doorkooda qaataan oo ay furaan albaabo lagu wada hadli karo mucaaradka iyo muxaafidka ay ku wada hadli karaan si loo fududeeyo in dhaqdhaqaaq maxaa la ay isku tagi karaan siyaasiyiintu ama looga tagi karo meesha hadda la joogo hadaba maxaa raad ah oo ay reebeen isku dhaayadii hubaysnaa ay ka dhacay Muqdisho maalintii la soo dhaafay dhabahantii arintan saameynta ka dhalatay kuma eka kaliya doorashada iyo saameynta ku yeelatay markaan fiirino waxaa carqalad ku timid howlihii garoonka iyo burbur xataa garoonka soo gaaray marka waxaa baaqday mintaqaan duulimaad iyo caalamiha baaqday howlihii garoonka ka socday sida hore ma aha marka arrintaas xoogaa caqabad ayay keentay dhanka kale garoonka wuxuu xariir leeyahay walaha ganacsi ee waddanka marka ay naftigeeda saameyn ay ku yeelatay dhankaas waxaa markala baaqday wada hadal ay ku baaqday dowladda Soomaaliya 18kii iyo 19kii bishan oo ku beegnaa labadii cashe la soo dhaafay waxaana wali Muqdisho ka maqan oo soo gaarin madaxweynaha qaarkood sida madaxweynaha Puntland iyo Jubaland Abdul Qadir Okey VOA Muqdisho dhinaca kale qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa walaac weyn ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee si cakirmaysa Soomaaliya wariyaha ayaga Intisaar Saalax ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi qaar ka mid ah dumarka aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale isfahan waaga siyaasadeed ee ka dhex taagan musharrixiinta xildoonka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Dr. Maryam Qasim oo xilal kala duwan horay uga soo qabatay xukuumadihii dalka soo maray isla markaana ah aqoonyahanad Soomaaliyeed ayaa dhageeda waxa ay walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta waxayna sheegtay arintaas inay salka ku hayso dastuurka oo aan la qabiyatirin sabab maxaa keeni kara intaas oo goor in la isu imaado haddana waxba lagu heshiin laayah waxa weeye hadii marnaba ayna jirin dadkii wax kala saara oo maxkamad dastuuri ah ayna jirin marnaba hadii dastuurkii de qof walba siduu doono u fasiray oo dastuurkii laftirkiisa la isku waafaqsanayn marka waxaan isleeyahay ilaa marjiciye dadka kala bixisa la helo sidaan baa la isaga daba wareegaysana waxaanba ka cabsanayaa in la gaaro 2025 iyadoo haddana iska daba wareegaysadkan lagu jiro ilaa hadda federalismkii yacni qof walba wuxuu rabo ku sheegi ilaa hadda xataa noocee federalism Soomaaliya qaadanaysa lagama heshiinin marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan ismariwaaga jira Dr. Hodan Saciid Ciise oo ka mid ah dumarka aqoonyahanada ayaa sheegtay in khilaafka ragga madaxda ah u dhexeeya uu dalka walwal geliyay. Dadku markay ragga madaxda is haystaan, horta hoosna waxaan ka xariiqayaa ragga, markay ragga madaxda is haystaan, waddanka oo dhan ayaa waxa gelaya maaragta walwal. Walwal iyo dadkii oo malaawaal iskaga jira, maxaa dhacaya, ma dagaal baa dhici doonaa, ma la heshiinayaa, maxaa la isku hayaa, maxay tahay waxaan waxay u weyn yihiin iyo sida u yar yihiin. Prosesku waa istaagay, ragga Soomaaliyeed madaxda ahaa dhowr jeer bay kulmeen afar iska dhex, marla wax la isla gaaro oo wax la dhiraandhiriyaba, markasta iyadoo wax caqabadaha jiray, kii ugu dambeeyay oo ayaan daro ay ahayd in lagu soo kala dareeray oo rajadii Soomaalidana aad iyo aad hoos ugu dajiyay. انتصار صالح حسين VOA نيروبي
dadka ku nool gobolada koonfureed ee waddanka Mareykanka oo maalmahan ku jiray koronto la'aan ka dhalatay qabow daran oo ku dhuftay goboladaasi ayaa haatan wajahaya biyo la'aan. Biyo-la'aanta magaalooyinka koonfureed ayaa waxaa keenay kadib markii ay ciladoobeen tubooyinka qaada biyaha sababo la xiriira cimilada qabow darteed, taasi oo keentay in ay yaraadaan biyaha nadiifka ah ee la cabi karo. Biyo yarida darteed ayaa loo xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Memphis ee gobolka Tennessee. Sidoo kale cisbitaalada ayaa la halgamaya in ay gaaraan heerkii caadiga ah ee nadaafadda iyo fayadhowrka. Gobolka Texas, ilaa iyo 7 milyan oo qof oo ah rubaca ka mid a dadka ku nool gobolkaasi waa kan labaad ee ugu dadka badan Mareykanka, ayaa lagu amray in biyaha tubada ay dadku iska karkariyaan ka hor inta aysan cabin. Sidoo kale gobolka Tennessee, ilaa 260 kun oo qof oo ku nool magaalada Memphis ayaa la faray inay biyaha iska karkariyaan. Maqaayadaha aanan haysan biyaha caagadaysan ayaa iyagana la amray in la xiro. Magaalada Jackson ee gobolka Mississippi, ilaa iyo 161 kun oo qof ayaa biyo la'aana. Duufaanada xilliga jiilaalka ayaa laga cabsi qabaa in ay ku soo laabtaan aagagaasi. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa maanta oo Sabti ah diiday racfaan uu ka qaatay hogaamiyaha mucaaradka ee xiran Alexei Navalny xukun ay maxkamadi ku riday horaantii bishan. Navalny, oo ah mucaaradka ugu weyn ee madaxweyne Vladimir Putin, ayaa hadda qaadanaya xabsi 3 sano iyo bara kadib markii maxkamada ku taalla Moscow ku eedeysay in uu jebiyey amar horey loo siiyey oo ahaa in uusan dalka ka bixin. Dhageysiga maxkamadda ee maanta ayuu garsoorihii maxkamadda isla markiiba ku diiday racfaankii ay codsadeen qareennada Navalny. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa 6 toddobaad ka jartay xukunkii horey ugu dhacay ee 3 sano iyo barka ahaa. Navalny ayaa bishii hore ka soo laabtay dalka Jarmalka oo bishii Agoost si xaalad degdeg ah oo caafimaad loogu qaaday kadib markii lagu sumeeyey gudaha Ruushka. Dalalka Galbeedka ayaa cambaariyey xukunka lagu riday hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka, iyaga oo dalbaday in si degdeg ah loo siiyo xorriyadiisa. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, goor dhoweyd waddanka Ingiriiska waxaa soo gabagaboobay kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Southampton. Kulankan oo ka dhacay garoonka St Mary ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Southampton, ayaa waxaa Southampton ay la hormartay gool uu saxiixay ciyaaryahan Takumi Minamino, ciyaaryahankaas oo deyn ahaan kula jooga kooxda kana tirsan xiddigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xiddigan ayaa sidii ugu soo biiray kooxda Southampton, waxa uu muujinayaa xirfadiisa kubadeed iyo weliba inuu yahay xiddig wax badan u tari doona kooxda kubadda cagta ee Southampton. Goolka ay dhaliyeense waa laga daba keenay oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa iska barbaraysay ciyaaryahan Mason Mount ayaana goolkaasi u keenay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Spain, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxaa soo badanaya hadalhaynta ku saabsan inuu isaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxaha loo malaynayo inuu xiddigu ku biiro ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo wararku ay sheegayeen inay kooxdu lacag aad u fara badan ciyaaryahankan kula heshiisa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iska fogeysay wararkaasi. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu ku eg yahay marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester City oo uu leyliyo macallinkiisii hore ee Pep Guardiola ayaa ah sababta loogu badinayo inuu xiddigu ku biirayo jakatoorayaasha garoonka Itixaad. Laakiin dhinaca kale, kooxda Barcelona oo xilligan soo wajahday dhaqaale darro baahsan ayaa ku dadaalaysa sidii uu Messi gurigiisa Kaamnu u sii joogi lahaa. Barcelona oo xilkeeda madaxtinimada ay musharaxiin badan ku loolamayaan ayaa musharax kastaa waxa uu ku doodayaa in haddii isaga la doorto uu Messi ku nagayn doono Barcelona. Waxaase dadka ciyaaraha ka faalloodaha ay sheegayaan in ay soo dhammaadeen maalmihii Messi iyo Barcelona, iyagoo tusaale u soo qaadanaya dagaalkii baanaa ee dhex maray madaxweynihii hore ee kooxda iyo Messi wax yar uun ka hor intii aanuu bilaaban xilli ciyaareedkan, oo markaa uu Messi doonayay inuu kooxda isaga tago. Kooxaha kale ee sida weyn loo hadalhayo in ay u ruculeynayaan saxiixa Messi ayaa waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee PSG oo xiddigahooda reer Argentina iyo xiddiga Neymar ee reer Brazil ay durba bilaabeen in ay qalqaaliyaan Messi inuu Paris tago. Hadalhaynta Messi ee ka tagista Barcelona ayaa maalmaha soo socda la filayaa inay cirka isku sii shareerto, maadaama ay kooxdiisa Barcelona qarka u saaran tahay in ay ka harto tartanka ciyaaraha horyaalada ee qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano, oo isla PSG 4-1 uga soo badis, ayna adag tahay inay Messi iyo xertiisu ay taa kasoo kabsadaan.
kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa se loo badinayaa inuu Messi ku biiri doono, taa beddelkeedana uu ciyaaryahan Aguero waa isla xiddiga reer Argentina isla yihiin uu isna Barcelona aadi doono, balse la arki doonay halka ay hawli ku dambayso. Waagaagda wadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono waa Maxamuud Mascade oo idil ahaantiin baydu ku dhaafaya, sida ayuu saaxiibayaal nooli kulanta.